shirkadan oo loo toosan yahay qoyska madaxweynaha ayaa waxay sameysay in xogayay ku-xigeenka ganacsiga xisbiga mucaaradka wadani cabdirashiid saleebaan maxamed warbaahinta la hadlay ayaa ka hadlay korukaca maalmihii u dambeeyey ku yimi qiimaha shidaalka iyo miciishada, waxaana arrintaasi uu ku eedeeyey xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Biixi oo uu sheegay in aanay war ka ahayn shacabkeeda balse ay arrimo kale ay kaga mashquushay. Sidaynu la wada war soconno ama aynu ka warqabno, shidaalkii wuxuu kordhay oo ahaa litirkii 6400 hadda wuxuu marayaa 7000. Run ahaantii taas waxay ku timid markii si faxaaraana oo sharciga waafaqsa oo sharciga baalmarsan kooto loogu xidhay shirkadda la yidhaahdo Trifugura oo aynu arkayno qoraalkeeda. Shirkaddani waa shirkad adduunka corruptedka ah, waa the most corrupted company ee oilka iyo saliidda keena iyo shidaalka. Shirkadan waxaa lagu soo eedeeyey eedo musuqmaasuq, sifo sharci darro ahba kooto loogu xidhay. Sifada sharci darrada kootada loogu xidhay waxa weeyaan lama odhanin marketkii kale waa monopolyo keligeed baa shaqaynaysa, laakiin waxaa la yidhi shidaalkii waddanka iman jiray noociisi nooc aan ahayn ha la keena baa lagu qasbay ganacsatada. Shidaalkaasoo ah ka laga isticmaalo adduunka Yurub iyo Ameerika, shidaalkaasi qiimo ahaan aad buu u sarreeyaa. Shidaalkeenu awal isticmaali jirna wuxuu ahaa shidaalka Afrika laga isticmaalo oo ah shidaal qiimihiisu aanu ahayn mid aad u sii sarreeya. Laakiin shirkadan oo loo toonsan yahay qoyska madaxweynaha ayaa waxay sameysay inay tiri kootaan ku xidhanay marketkii, waana sifa sharci darro ah, golahana lama horkeenin. Wixii aan golaha la horkeeninna waa khalad in cid gaara loo xidho. Dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo gacanta ku hayo farqadiisa 12-aad wuxuu damaanad qaadayaa in marketka Soomaaliland ay qaadatay uu yahay free market economy oo ah inaan cidna kooto loogu xidhi karin oo suuqu xor yahay. Maadaama uu suuqu xor yahay, waxaa khalada oo xaaraana in si gaara loogu naasnuujiyo cid gaara shidaalkii. Taas beddelkeeda dastuurka qodobka 12-aad farqadiisa 1-aad waxay tilmaamaysaa si loo xoojiyo kobcinta wax soo saarka iyo kolqaadida heerka nolosha, abuuridda shaqo, iyo guud ahaanba horumarinta dhaqaalaha dalka. Dowladdu waxay dejinaysaa siyaasadda guud ee shaqaalaha oo ku salaysan mabaadiida suuqa xorta. Qofka dastuurka ixtiraami waayo dalkana ma ixtiraamayo. Waxaan leenahay madaxweyne, maalintii xilka lagu wareejinayay xilka hoos kala degtay madaxweyne Siraayo, madaxweyne Daahir Yaale Kaayan wuxuu kugu yidhi shaadhkaaga aanay cid kale xidhanin. Tiibaa soo baxaysa in shaadhkii madaxweynaha la isticmaalayo oo ehelkiisa iyo dadkiisa isticmaalayaan oo shirkadan Trifugura iyo shirkadda la yidhaahdo Ethiopian Airline, labadoodaba waxaa loo aaneynayaa inay qoyskaasi mas-uul ka yihiin.